ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust ayaa dharka ciidda gaarsiiyay qaar ka mid ah carruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa u mahadceliyay xubnaha ururka Alpha Trust. Waxaan jecelahay marka u horeysa halkan inaan uga mahadceliyo dadkii ka qayb qaatay xaruntan agoomaha carruurta ku jirta inay farxaan. waxaan idin leeyahay jazaakallahum khayran aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa waad ka farxiseen carruurta waxaan idinka abaalin doona Ilaahay marka waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad uga qayb qaadateen jazaakallahum khayran thank you so much aniga Sheekh Umar iyo Daahir iyo koox kale fara badan waxaan guddoonsiinaynaa carruurta agoonta ku jirta xarada oo dhan ilaa 100 qoys ayaa waxaan maanta siinaynaa dharkoodii ciidda ilaahay inoo fududeeyay ayaa mahad iskale iyo shacabkii soo qaaramay lacagta soo diray ka qayb galay marka aad baan idinku mahadcelinaynaa gudoomiyaha ururka Alpha Trust Daahir Cali Kulmiye iyo Sheekh Umar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay sii ballaarin doonaan howlaha samafalka ah ee ururka Alpha Trust oo ka wada gudahan dalka haddii aan nahay hay'adda Alpha Trust cid walbo wax sidaqaysata waa loo baahan yahay in dhulkii hore laga warhayo lama soo koobi karo farxadda maanta anaga dareemayno oo carruurtan la faraxsan quruxda ka muuqata waxaan leeyahay ururka samafalka Soomaaliyeed dad walbo oo taageere ama mar walba ku sidaqaysto waxaan leenahay waa maasantii sharaf iyo qurux ma sha Allah agaasimaha waxaan jeclaan lahaa in aad uga mahadcelino Aisha quruxdan maanta Ilaahay ka sokow waa dadaalka iyo juhdiga aad gelisay haddii aan ururka samafalka Alpha Trust waxaan ku leenahay kun iyo koo jeer Ilaahay abaal ka siiyo Aisha waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan inta qayb ka noqotay inay ciid siiyaan walaalahayna halkan ku sugan anagan aan la ciidnay qayb aan ka noqonay Ilaahay subhanahu wa ta'ala fadligiisa waaye dhammaan agaasimayaasha yani hoygan qiimaha badan sharafta badan dawladnimada ka muuqata wanaaga ka muuqata sida wanaagsan isku xeelaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sharaf iyo qiim bogaadna ay mudantiin sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waxay tahay hay'adda Alpha Trust ayadan qayb ka ahayd ciidsiinta barnaamijka walaalaheena halkan ku ciiday ma sha Allah taala sharaf iyo qiimo ay noo tahay taas ma sha Allah taala ururka Alpha Trust ayaa howlo samafal ah ka wada gobollo kala duwan oo dalka ah iyadoo mas'uuliyiinta ururka ay sheegeen in ay safar ku marayaan magaalooyin dhowr ah oo ka mid ah deegaanada Somaliland maxamed cabdi xasan iidil raadiyaha iyo telefishinka dalsan